Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa laalayaal wa aniga mar kale idin ku soo noqday sidii caadada ino ahayn da muqaal cusub idin la wadaagaya maanta muqaalkan wuxuu ku saabsan yahay fariin iyo digniin aan u diraayo safiirka Djibouti ee u fadhiya Shiinaha Abdalla Abdullah Miguel fadlan qof kasta codkaga maqla ha leega gaarsiyo ha la fogaayo codkaga Abdalla Abdullah Miguel waan ku soo salaamay ugu horeen waan ku arkayaa inaad haddeed weynaatay oo daashay qof daalan baad u eegtahay wixii aad qabatay waa qabatay xumaan iyo fiicniba waad u qabatay taliskan mucangaga ah ee qarankii ku bedelay qabiil ee reerkooda uu wax u qabanaya iyagii wax isku qabanaya iyagii kor isku qaadaya adigana ku faray in kuwaaga aad mijaha u qabato walaada baktiga ay xalaalsadaan baktiga ay cunaan yani raadi dagaal xawli ah ayay ku qaadeen adoo arkaayo jooga oo intaasoo wax oo shay u soo qabtay taliskan mucangaga nin aan abaal kugu lahayn ood garanaysay saaxiibkii ruma kaga takhallusay dhabarka ka toogtay bahdilay adigana ku adeegsaday ilmadeeradana adoo halkaa jooga ugaarsaday mid la laayay waxaa la yidhi mid keebaa ugu dambeeyo waa kan la sii sidaa la yidhi cabdilaahi cabdina waa adiga arkaayay markii la dulleeyey ee gabad lagu tuuray markii ta lagu shaqaystay ayaa adigana lagu daadihinayay oo lagu wadwaday shaashadda TV-ga lagu hor wadwaday maalintii Zakariya wuxuu sameynay waa iskala soconay fariintuu soo gudbinayna waan fahannay waa ilaa goorma Abdalla Abdullah Miguelow waxaad ka dheefi doonto dhibaatada iyo silica ay dadkaagu ku nool yihiin halkaasaad soo joogsatay oo ninkii macalinkaaga ahaa ee kuu shaqaynayay aad u shaqaynaysay ammaan aad halkaa u tiris adoo ka iibinaya been maaha intaasi dilaal kii u fiicnaa uu u bixiyay baa tahay super minister markii lacagta siidaaga hor keentay intuu kaa siinayna sida ayga kaa siiyey intii kale isaga qaatay suuqana kuu geliyay inaad lacagtii wada cuntaado intaad safiirka tahayna oo adiga Shiinaha u keenay waxay safiiradii hore dhan qaban dabadaana ay qaban doonin baa qabatay laakiin tawaatiya ku fashilmayso waddankii qaan ayaa la geliyey uun ka soo kami karayn 200 sannadood ee soo socda taas waa taa taariikh xumada ku gelinaysa wey waa taa ku gashay uu ninkana doonayo waxa wey inuu dariiqii uu ku mariyo kuwii hore u mariyey kuwii hore u shaqaynayay xataa kii kursiga soo saaray ee halkaas soo gaarsiiyey sidau u galo waa adi garanayo lagaama sheekeenayo ninkani id abaal u gashaa oo deen ku yeelataa ma jeclo waadna ogtahay anaguna waan ognahay ilaahayna waa ogyahay adoo noolna dadkaagii ayuu hortaada ku dilayaa ku leenaya waana ka dheefaysaa waxba kaama gelin laakiin mid ogaada adiga isaguba waxba ka qaadi maysan reerka wakhran hortaa jiraba waxuu ka qaadi waayey iminkana waa intay baraarugayaan iminkana waa intay baraarugayaan iyagaa masiirkooda gacanta ku qabsan doona dalkuna waa iyaga wax u baahan yahay iyaga unbaa badbaadin kara iyagana iminka way soo fahmayaan way soo baraarugayaan laakiinse adigu waa ilaa goorma ayaad wadi sidan ninkan waxa la yidhi shambariya warafi kala warla ninkanna adigu kugu maqan yahay siduu kuu dili lahaaba qorshihiisa ku jiraa adna kabihiisa tolaysaa ummadaadiina dadkii aad ka soo jeedeen ee ilmadeerada aha ee dhiigaaga ahaana aad u dulleyso lugaha iyo majaha ka qabatay uu qoorta ka goynaya hortaada Abdallow hadalkani calaacal maah
ee waan ku tusaynaa waxaan ku tusaynaa waa inta had soo sheegay waxba ma soo sheegini dib inta u geysatay reerka waqroon waa inta adigu aad joogto meesha ee ilaahay uu soo noqo reerkan ka soo jeeday nafsigaad ka gashay ee xaqqa kugu lana afis weydiiso ninkana ogow sidii fircoon ayuu naar kugu wadaa. Le président de la République, Smaïl Marghili, a eu une réunion de travail ce matin. Mesdames et messieurs, chers invités chinois, vous avez aujourd'hui l'honneur d'avoir avec vous notre leader, M. Smaïl Omar Ghele, qui, depuis son arrivée à la tête de la magistrature suprême de notre pays en 1999, a mis l'accent sur la paix et la stabilité. Mesdames et messieurs, lorsque son Excellence le Président de la République est arrivé au pouvoir en 1999, la puissance coloniale française nous a légué un vieux port. Aujourd'hui, comme a si bien dit le Président de l'Autorité des ports, nous avons 5 ports. Et vous voyez les cheminements que nous avions pris en ce qui concerne le développement du secteur maritime à Djibouti. Et il y a aujourd'hui encore un autre port qui est en construction. La vision de son Excellence le Président de la République. Aujourd'hui, nous sommes à 13 banques qui sont opérationnelles à Djibouti. Donc, tout ça vous montre le leadership et la vision de notre Président. Pour faire une réalité de sa vision, le Président s'est attelé à construire la plus grande zone franche de l'Afrique à Djibouti.